sheekooyinka murqaanka hadaan u galno wadankan in aad ugu badan yaa waxaa ka dhacday laba noo dhalinyara waxaa dhacday saaxiibaahid adigu aad baad u garan xaafadahan qabdahar waad garanaysaa luuqada ay inta badan xaafada koowaad ku hadlaan ciyaalka afkan dibta laga soo akhriya waxaasoo kale ay waxaas ku sheekaysanaya marka murqaanka unbay kala tagta oo dad kale meesha fadhiya mugti afkii baa laskaga hadlaa atna maxawgaasa masey wax noocaas murqaanka unbay kaga dhigta showay bargo-en mid unbaa yidhi bixas anugu oyahday baan ugutay gacal nooga soo daaqa ramkaasaan garanaysaaye waxaan ku hadhay damaxay inu naxay macnaha hooyadii waa untagi oo lacag inooga soo qaaday waxaan ku dhihi madaxay xanuunaya marka lacag aan karin iyo wax kusoo gatoon susoo baadhay si inaan dhihi marka wuxuu taagan yahay oyahday baan ugutay oo ramkaas waxaan ku hadhay gacalaan nini kusoo dagto oon iskusoo dhaabo oo is yaan hadhi buu kuleeyahay waa xasan arab baxas maad naga aadid sudhi soad ma layiqi kartid soad ma qayili kartid bu dhih sudhina mari meeshan baa laga lugeeyey magaalo cusub baa laga lugeeyey waxaa celhar baa la tagaya waa labadoodii keliya afka baa laiska sheekaysanaya murqaanka un ba kaga dhigtay suusi socdeen buu hooyadii u tegey kii kale wuxuu ku yihi makula lega makula gala macnaha suumay agida lamtin isgaad meeshan istaagaad wuu galay hooyadii su ku yidhi oyo damaxay nuna haya wokan ramka gacal ba xagee ka garanaysaa wiilku mi waashaba leeda oyo damaxa nunaxay wokan ramka waxaan uhabanahay gacal aan isku soo dhaabo oo ninaka iyo xaw kusoo dagto yaan uhabanahay oyo bal gacal is sitri ya ya warwiilku miy waasha warwiilku miy waasha warwiilku maxaa helay oyo hota ramka aan gacal ka la daho maxadista ugu la dahaa aga aga mxay ku fahmi lahad isleeyahy oyo horta ramkan gacal ka la daho maxadista ugu hadashaa macnaha xadista ugu lada maxaa sidaa ugu hadashaa markaan lacag ka hadlo atna in gacal ku nage gacal waa yahdaa maanta aniga lacagta ku keena lacag waad haysaa ibid buu ku leeyahy idi marka ninkan tiiu degan yahay iyo kaga dhigantay haduu qdayna asugu jaad baba qarsanhaye ninkan waa dhalinyarta markaa balwada qarsata ah khamri baaba loo malayin oo cabsan yahay gabadhii walaalyihin ba gabadhii walaalyihin baa halka ka soo baxday oo qosol nafta oga baxayso ku haysa war ninkii maxaa ku dhacay marka gabadhii baa ku tiri war dis daac ola la dal si ceeda ola hadal ooyo markaasuu gartay inuu ofsayr ku jiro aar intuu iska soo dhaaqo madaxa qabsaday buu yii waad garanaysaa waa iska yeligelaysaa intuu yii iska soo baxay ninkii ba banaanka kusii taagan baa ku yidhi gacalka ma ka soo daaqday su kuyi naga daa afgaalaadka s afsa afsaedna geliyey